halkan waxa la socotiin aniga daahir ah xeer hoosaadka 21 qod markii maxuu ahaay la qoray inaan motion keenay aan u dhiibay xaweeyaha xaweeyaha gudoomiyaha uu sii dhiibay maanta meel isku sugan yahay ee meel isku dabeeyo wallahi inaan garanay markaan oon gudoomiyaha arkay waa soo xasuustaa oo kaliya marka la jiifiyana banaawa mudan gudoomiye mudanayaal sidoo walaalkeen cabdisamed noogu akhriyay si faahfaahsan waaye laakiin la jiifiyana banaan ayaa meeshaan ka jirta baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa wuxuuna ka qabyaa waa gudoonka qaabka ay wax u maamulayaan sababtoo ah tusaale yar baan idin sheegayaa xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahaay ajandihiisa wax looga bedelayo halkan waxaad la socotiin aniga daahir ah xeer hoosaadka 21 qod markii muxuu ahaay la qoray inaan mooshin keenay aan u dhiibay xaweeyaha xaweeyaha gudoomiyaha uu sii dhiibay maanta meel isku sugan yahay ee meel isku dabeeyo wallaahi inaan garanay markaan oon gudoomiyaha arkay waa soo xasuustaa oo kaliya marka la jiifiyana banaan wa marka mar haddii la jiifiyaa banaan ay sheegada tahay walaalkii carab sida u sheegay waaye dastuurka iyo xeer hoosaadka markaasi qofka inta asaga ka anfacda besaha ka qaata sharci noqon mayso mudan gudoomiye soo xaadiridda baarlamaanka waxyaabaha dhaawacaayo kalsooni darada laga qabo gudoonka waay dhabti sidaas waay waxaan kaa codsanayaa sharciyada aad qabanaysiin oo aad muxuu ahaay baarlamaanka rabtiin inaad ka qabatiin idinka ma yidiin dad umiyiinna ma yidiin hadda xeer hoosaadkan muxuu sharcigan oo la yidhaahdo muxuu ahaay sharciga hay-adda muxuu ahaay sirdoonka sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin sababtoo ah ma hay-ad oo rayad ahaa oo civilian ahaa mase waa hay-ad ciidan kuma caddo hadday hay-ad ciidan tahay dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahaay loo bedelo in ciidankeenna uu yahay 3 ciidan waad iska qabateen mar haddaad qabateen oo baarlamaanka hor keenteen haddee aqalkii sare noo waco aan bedelno dastuurka hay-adda hay-ad civilian aan ka dhigno waayo sharcigeeda iyadoona baarlamaanka la hor keenin ka hor ayaan arkay waxaa ku qoran muxuu ahaay agaasimaheeda xataa in 4 sano maa dheydkiisa uu yahay sida baarlamaanka oo kale ciidan ma aha marka waa hay-ad civilian hay-ad civilian markay tahay waxaa u baahan yahay intaan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo sharcigan oo muxuu ahaay cunaqabateynta maaliyadda iyo sharcigan oo muxuu ahaay hay-addaba labadaba waxaa laga soomin guuriyey sharcigii argagixisada dirirka waa la tafaariqay tafaariiq waay qodobadii waxaan idiin keenay haddaad rabtiin sharcigii gudoomiye aadamadooba ruuxiisa uu og yahay ee kambaalo aan kusoo samaynay ee la dagaalanka argagixisada dhammaan qodobada labadan sharci ku jira bu waxaa laga soomin guuriyey sharcigii argagixisada kan waxaa weeye mid muxuu ahaay maaliyadda dadka muxuu ahaay gacansaarka lala nimanka lagu muxuu ahaay lagu cunaqabataynaayo kanna waxaa weeye falkii iyo siday wax u inqaabi laheed hay-adda labadaba waxaa laga soomin guuriyey sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanka mari waayey ayaa laga soomin guuriyey marka gudoomiye yaanan luuso hoos gelinin waxaan nahay baarlamaan waxaan nahay muxuu ahaay dad wax fahmaaya yaan loola dhaqmi baarlamaanka yaan lagula dhaqmi dad aan waxba fahmayn yaan lagula dhaqmi tan kale la jiifyaa banaan naga dhaaf si baarlamaanku kalsooni uu u helo loo soo xaadiro sharciga sida u faraayay keen mooshinkii aniga aan kuu keenina meel ku sheeg ilabaanjeesow